عبد الرزاق waxaan jeclaan lahaa inaad aayad quraan ay nagu furtid barnaamijka adoo maasan aad iyo aad may waa ku furayba بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مركا وحان كلوه المامي فيصل واتففتري هوري ورقيسك وردير نيوز أو ورقيس رنتي aad loogu qoro oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon yahay ay wax ku qoraan aan wixii aan khalday de aan CVGSAS aadka aan u koobay runtii aan ka khaldayna isaga noo sii doono ku soo celiyaan baas raali ma santa ha Abdulsaqad dad ma santa hay nolol taariikheedka Faisal Engineer Faisal Abdul Roble waxaan ku dirnaan aanu ma taqaana saad sheegtay journalka Wadeer News iyo hadana aan journal kale ee Ethiopian kale ee 1990s kii soo bixi jiray ee ayuu qoraalada dhaadheer ku qor jiray ee hadda ee televisionada ee Soomaaliyeed kuwa afka Soomaali ku baxa ee sida Voice of America BBC da ee wareysiga la yeeshaan ee hadana waxaan aanu badi dhageystaa barnaamij toddobaadle ah oo aqoonyahan ka geeska Afrika oo television ku yaala Mareykanka ay isku yimaadaan isaga iyo qolo oromiyo iyo qolo amhaariyo ay falanqeyaan gaar ahaan arimaha Ethiopia oo barnaamijkaas uu aad iyo aad xiiso u leh marka wax weeyeen Faisal wax weeye waa xeel dheer ku saabsan arimaha geeska Afrika muddo dheerna arintu ku soo jiray marka Faisal soo dhawow aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadid aad waqtiga khaaliga noo hurtid dhammaan idinkana madasha dadkiina kasoo qayb galay ee Soomaaliyeed ee aad baan ku mahadcelinaynaa aniga iyo Cabdirasaaqba waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijkan xiisay doontiin Faisal waxa weeye because aqoon badan ayaa ku duugan oo arrimaha ku saabsan arrimaha ka dhacaya geeska Afrika gaar ahaan inaga iyo hadda khilaafkan inoo dhexeeya Ethiopian Empire ay soo hunguraysay badda Soomaaliyeed marka engineer Faisal mar labaad aad baan ugu faraxsanahay inaad timaadid marka soo dhawow my god is kale you are welcome bismillaahir rahmaanir rahiim ambassador arrale iyo Abdirashid labadiinaba waa idin salaamay martida meesha ku jirta hadayna dhageysanaysa iyo inta hadhowina dhageysan doonta runtii iyagana salaanta islaamnimada ayaan ku wada salaamaya mawduucan ah waqtigan xilligan hadda la joogo conflict ama isherdiga ka dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliya runtii waa arrin xasaasi ah waa arrin uun kolba hadda aad u soo shaac baxday marka la eego dabeecadda siyaasiyadeed ee Prime Minister Abiy uu deegaankan mandaqadan geeska Afrika kala soo baxay waa qarxi impulsion waa dallaaci arintan Soomaalida iyo Ethiopia ka dhaxeysa laakiin waa arin runtii soo gurguuranaysay qaan gaadhay haddana soo gurguuranaysay marka laga fiiriyo waqtigii xilliyadii dheeraa waxba taa ku dheeraan maayo Soomaalidu ma hadda through the social media culuumo badan baa la istaafsaday runtii laakiin ilaa waqtigii ummada Soomaaliyeed ay u soo baxday wax la yiraahdo qaran isku tolan oo qarnigii 14-16aad ee waqtigii Imaam Axmed Gurey ahaa waxaan taa u leeyahay waxa weeye runtii ummada Soomaaliyeed waxyaabo badan oo Kristanka iyo dawladihii reer galbeedka ee Ethiopia u soo miciinka noqday ay qoreen baa jira oo inaan inagu gacan ku lahayn oo ka mid ah Renaissance in qowmiyadnimada Ethiopia inagu horreysay laakiin waa been taa waxaan u sheegay waxa weeye marka aad fatuuxul xabasha akhrido dadka maanta Soomaali aynu nidaahno iyo reeraha aynu Soomaali nidaahno sida ay u deganaayeen qarniga 16aad iyo liba horaanteedii bay maantana u degan yihiin iskuna miciini jireen iskuna qabsan jireen gudahooda Ethiopia taas may lahayn xataa Abasiiniya may lahayn xataa koor
ريجينك إثيوبيا ليه وقتي قاس دور بقر أما السلطان أو برينسيبلس أميرات تكرهك إيو أم حاردة ككوبان أو كلية تأيي إسحيستي حقا الصومالي دا إيدا مادا أوششايا أي كإيمانا يان مير إي حيس إلا أغاقار كمدوك إلا محاوكو داه دا يي ديغان ك دولار كدربة الصومالي سايساتو أو عيد كستمك إيدا إيو أود إلا دا هاي إي إنت أي دقالكو كبيرين أي سلو قريو أو أي حرون أتهاي مركا دولدي زي العوكرد ساي أميركو أدارينا أي حرون تيسو نقطي marka runtii doodo badan ayaa la furi doona insha Allah markay muddo arag noqono waxbarashadeenuna korto akhristuna ay badato oo ah hatta qadiyada qoomiyada Soomaalida iyo tan hadda uu nagu sheego amhara tigre Ethiopia ma oranayna because Ethiopia waxa la yiraahdaa waxay sameysmeen dagaalkii adduunkii labaad 1945 wixii korey wixii ka dambeeyay ay sameysmatay waxaan arintaa u sheegay waxa weeye maanta dawladda Ethiopia ee abi uu madaxa ka yahay waxay su'aal ka keentay waxa la yiraahdo nation state ama qaran dawlad leh oo la amba qaaday dagaalkii adduunkii koowaad 1921 markii League of Nations kala sameeyay shuruucda loo qoray ee Balkan states ku ay kala baxeen Austro-Hungary Empire wixii loo oran jiray uu jajabay dad baa soo baxay qarama ah iyo dad qaran raadisa Soomaalidu waxay ahayd dadka qaranka ah state ma lahayn laakiin qaran bay ahayd they were a nation hatta marka wali Ethiopia aba seeniya ahay sharci baa la gaaray markii dambe United Nations lagu xaqiijiyay oo oranaya nation state nation kiiba wuxuu hadda ka yimid ama qaran kiiba hadda wuxuu ka yimid qaran ummad state leh illa markii aynu xoroonay illa hadda inkastoo Soomaalida qarannimadii ay ka maqnayd laakiin nation state baa u sameysmay labadii midoobay United Nations kuna u qiray adduunka dalalka jiraana u qoreen isla markaana hatta Ethiopia qudheedu ayadoo cagajiida ay u qirtay laakiin boqolkiiba boqol aanay u qirsanaan nation state ka Soomaaliya because waxay dabarka madaxa dabadiisa ku haysay mar uun inay Soomaaliya ku soo kacayso ama generationkii hanoqdo SYSH ama kii dawladdii ciidamada hanoqoto ama kuwa hadda wixii badanta ah ee dhulka Soomaaliyeed iyo midaynta ummada Soomaaliyeed diin ahaan ku raadinaya hanoqoto laakiin Ethiopian waxay iska dhaadhiciyeen mar ay noqotaba inay ummada Soomaali dadka la yiraahdo ayagoo labada bidoobay haysta ayay haddana soo kici doonaan because taariikhda ay akhristeen waxa kamid ahaa one of the strongest pan-African nation state raadinaya ugu xoogeyna movement-iga horta Soomaalida ahaayeen SYSH iyo waqtiyadaas waxayna la facahaayeen oo Afrikaan kale kala duwanaayeen Arab Spring beriga dhacay oo Arab nationalism la oranayay ayay Soomaalidu la facahayd iyadoo marka ka imaanaysay waqtiga Sayid Cabdi Xasan iyo waqtiyadaan soo sheegnay marka Ethiopia siyaasadeeda arrimaha dibadda runtii cid kalaba ma lahayn intaanay Eritrea sameysmin oo iyada ka baxday waxay ahayd xakamaynta iyo sidii loogu dabaal joogteyn lahaa dawladda Soomaaliyeed in aanay innaba amba qaadin waxa arintaa hawl weyn shaqo weyn ka qabtay ninkii loo oranayay Male Sinaawi xilislaas kuma guuleysan oo wuxuu isiri abuur markuu dhulkii Howden Reserve Area iyo qaybta ogaadeen ay ugu dareen loo xaqiijiyay 1945 to 1954 intii ka dambeysay oo hadiyad ahaan lagu siiyay markii uu la saftay Allied Forces-kii waxa isku dayay in uu bedelo hammiga iyo ummada Soomaaliyeed ma ahaan hadda wax ma raadinayno laakiin waxa jira fakar Soomaaliyeed oo mantaqadan geeska Afrika ay wax ka wadaagaan ka yar iyo ka weyn oo ah dad Soomaaliyeed baan nahay we like to be respected hadaan kala maqannahay iyo hadaan wada joogno in la noo ogolaado in ummad Soomaaliyeed oo dad jira oo geeska Afrika cudud kula inaan nahay taas ayaa Ethiopia waxay isku dayday inay bedesho kumay guuleysan boqor xilli silaasi iyo magistro xilli maryam laakiin Male Sinaawi ayaa ku guuleysay Male Sinaawi wuxuu abuuray generation fikradda Faransiiska lagu yiraahdo evolve dad gumaysi u abuuro oo midabkaagii leh laakiin gumaysiga wax la wadaaga fakarkii gumaysiga aqbalay waxa kamid ah dadkan hadda la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii aad arkayson inan iyo adeerkii uu ahaa ama aabihi uu ahaa nin qadiyadda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed u halgami jiray oran jirayna ama Soomaali hamidoodu ama Soomaali xaqooda meeshay joogtaa ku hesho
iyo kuwa hadda la yiri Ethiopian ba tihiin miskaad fadhidan hatta waranka Soomaaliya lagu dhufanay iyo kala dirka Soomaaliya qaybad ka tihiin qaybna ka noqda ogolaaday was the first time in Somali history inta in jirnay in dabaqad noocaas ummada Soomaaliyeed ka soo baxdo waa fikrad laga soo amaaday Francisca oo political science ga leedahay the evolve ninkii halgamaaga ahaa Frantz Fanon oo isaguna Martinique ahaa dadka la Faransiisay ah laakiin markii dambe uu wax bartay waxna ogaaday dagaalkii Algerian uu ka qayb galay arkay sida Faransiisku dadka Algerian ku galeeyay qoray buug la yiraahdo Black Skin White Mask maqaar madow laakiin maskax cadaan taas ayaa horta hadda ay ku guuleystay malas uu ku guuleystay abiyina uu aad iyo aad u xoojiyay markaad aragtaan dhalinyaro Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka la ciidamaan u direyna in Zeylac iyo Lughaya iyo you know meelaha Ethiopia loo qabto Ethiopiana faa'iido u keenaya inagana faa'iido ino keenaya waa the evolve class waxa kaliya tan ku faraxsanahay waxa weeye ma badna waa in yar oo trayer oo kuraas fadhida laakiin shacab weynaha Soomaaliyeed aanu la qabin arinta shacab weynaha Soomaaliyeed aanu la qabin it's broader way ka ballaaran tahay dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay arintani aad iyo aad u kala qaybisaa aan waa ka xumahay inaan ilaahdo ummad weynta Soomaaliyeed ka Jabuuti jooga ila ka Gaarisa jooga iyo elite-ka Soomaaliyeed oo dawladdi ka duntay elite-ka Soomaaliyeed waxa ay Itoobiya ku guuleysatay 30 sano ee soo socday in ay hatta cabsi geliso daud geliso shaki geliso kana dhameysan karto waxa ay rabto waxaad arkayseen 30 sano ee ugu dambeeyay hatta elite-ka Soomaaliyeed in laga riixay lagana dhaqaajiyay wixii dadka Soomaaliyeed ay ku dhaganaan jireen oo ahaa xaquuq bay leedahay ummada Soomaaliyeed marka geeska Afrika laga yimaado ama hamidooda ay amaanay midoobin laakiin elite-kiiba waxay noqdeen in hatta ay diyaar u yihiin mararka qaarkood in arrimaha ka talaabsadaan wax ku bedeshaan ama ha noqdo dowlad goboleed nin madax ka ah ama ha noqdo nin meel kale jooga marka runtii iskiizim ama kala qaybinta ummada Soomaaliyeed iyo fikirkeedii ay kala lahayd ayaa wuxuu ka soo dhexbaxay labada dabaqadood ee sheegay maanta hadaad jigjiga tagto iyo hadaad Gaarisa tagto iyo hadaad Muqdisho tagto iyo hadaad Hargeysa tagto inta marka basically waxa weeye ummada Soomaaliyeed ummad weyntu wali waa halkeedii bay taagan tahay talaan iyo wax kala haystaan laakiin meesha hawsha weyn u baahan waxa weeye elite-ka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waxa la galiyay doubt iyo cabsi iyo waxa la transactional politics waxa la yiraahdo oo ah hadaan aamusan maxaan ku bedelanayaa hadaan Ethiopia dhinaceeda xataa raacan maxaan ku bedelanayaa marka we are in a very serious issue arrintaas waxa ay both dalalka maanta arrimaha Soomaaliya ilaalinaya ama Mareykanka ha noqoto ama Turkiga ha noqoto ama AU-da madaxdeedu ha noqoto waxa ay leeyihiin Soomaaliya dibta kaliya ta maanta ay leedahay waa laba arrimood midi waa ta Al-Shabaab oo inuu wada ognahay oo ummada Soomaaliya dacayad kasta ha laga fidiyo Itoobiya dacayad kasta ha ka fidiso dad xataa soo dirto ha tiraahdo ka hadla laakiin ummada Soomaaliyeed iyo leadershipka Soomaaliyeed inta hagaagsan waxa ay ku wada hamiyeen sidii loo soo aftari lahaa dagaalka ku dheeraaday ummada Soomaaliyeed ee qolada argagixisada wado sidii loogu soo aftari lahaa Ethiopiana uma taalo Mareykankana uma taalo cidna uma taalo ummada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee u taala waana arrin ummada Soomaaliyeed ka xajoonayaan bariyahan waxaad aragtaa adi sababa oo sida la ii sheegay 1600 wax gaaraya oo media propaganda outlet wax la yiraahdo ama channelo dacayada laga fidiyo oo isugu jira Facebook Twitter YouTube maxaan ku dhahay Instagram wax alla wax aaladaha lagu isticmaalo 1600 oo Ethiopia maal geliso oo arrimahaas Ethiopian ama ha noqoto abiyo la promote gareynaya marka arrinta Ethiopia laga hadlo ama Soomaali arrimaha ku jeeda ku soo jeeda ha laga hirgeliyay in arrimaha ku mashquulsan marka waxyaabo badan baad maqlaysaan in conclusion waxaan leeyahay geeska Afrika marka aynu fiirineyno Soomaali ahaan anigu waxaan qabaa runtii maqaal aan ka shaqeynayna ah horta marka dadka hoose ee laga tirada badan yahay marka laga reebo
four cultural entities أو وين وانا كتشي دي قد بدا إريتريان كونفرنس أنوال كونفرنس إلى هايين أفر واحد وقيسك أفريكا حوق له تران له لولن كودو من إليه هاي أيا كتشرا هدي أفر تاس حق صور وكدحي ما دو كوة كلانا حق صور أي أو أقول هذا وحواه حقاقيا وانا نبد لغسو عولين قنا منطقة قيسك أفريكا أفر تواحد وحق كوكا الصومالي دا أمحارا speaking people Oromo speaking people, ama dadka Oromo nation, iyo Tigrinya speaking people, oo labada Tigrin. Waxaan saa isugu raacinayaa dad badan oo marka ku hoos jira oo xuquuqdooda in la aaso aan loo baahnayn ayaa jirta. Laakiin modelka aan isleeyahay geeska Afrika nabad ku iman karaa. Waxa weeye in horta afarta waaxood xuquuqdooda la ogolaado meel la dhigo collaboration and cooperation ay ka shaqeeyaan. وحان إسلاه يهي more or less انت بدن ما انت والي اسكود دو يهي هدي لغا دحسارو محان كودا قانشر كا بيبي قانشر هلو كنت حنبالي ده هدي منطقة ده جيس كا أفريكا وحلقا قبان كارو قانشر كا إيو وصلات ده قرونتي اي بيبي prosperity party Ethiopia أو وحان ولي لأرق جيس كسو كردي وحوي أفر تاواحود إيا انت سوكا للراعدة هو قبسن كرام وحنا سأقول له حوي for instance إنجا إيه أم حاروح بإنجا مدحين there is no relationship وأنا شيء يا إنجا إيه أم حار هذا أن كائن إمبريدورية دي لأنه هو قبسني بريجورا ما أنت أنا وحنا نرد حيا إنجا إيه أم حار يا تجربة ورمو إيه أفر مركادات كلا بدأ كوشتيك people أين استلم أنا كقار كود وحنا أين وذا قبسن كرو أي نرد حيا عدة مركا هدي هدو ليس قيمايو meela deegaankan u wada jeedsado interactionka ugu weyn ee kuwaas uu naga dhacaya oromo iyo amhaaro iyagana homework goobay u yeel oromo amhaara iyo tigre tigrenya speaking people oo eritrea tigre ku kala nool iyagana waa halkeeda in conclusion ethiopia waxa ay diidan tahay xilligan hadda la joogo saddex concept oo ah waxa la yiraahdo post world war First concept of nation state. فكر كي كسو محدي دقال كي أدون كواد مركو دمادي وودرو ويلسون نيكي لوريني مريكن كاها مركا United Nations League of Nations كحوغ كلها أفري طبان كي قضب القري ودي تيي أقونسيك أدون كمان تسيد أشاقي تاسو محروها Convention كأورانايا Territorial Integrity and Sovereignty of Nation states are sacrosanct. Lama taaban karo. Lagu xaqiijiyay taamarkii dambe United Nations ki General Assembly Convention kiisa. AU principles kuna ay xaqiijiyeen. Intaba maanta waxa minjaabin ku haya Prime Minister Abiy iyo dawladdiisa. Siday uga soo noqonayaan waxay ka yeelayaan garan weyn. Laakiin conflict-ki taariikhiga ah aynu ka soo sheekeynay gucashadii Soomaalidu qabtay wixii Soomaalida ka maqnaa aan islaahayn halka ugu daweeyo jaarnimo intiba waxa maanta godka ka soo faqaya dagaal cusub iyo waxaan loo baahnayna dibadda u soo saaraya waxa weeye madaxaas adsaaba fadhiya wixii meesha ka dhacana isaga ayaa loo aaneynaya wana masantiin and I'll take some questions ha engineer Faisal aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii waxaad noo ifisay nuxurka dibaatada jirta waliba gaar ahaan gudaha Ethiopia aanu laba su'aalood baan qabaa kulabi su'aasha labaad waxa ku yidhin doona Dr. Geela haddu joogo mid waxa ku saabsan tahay taad carabaabtay aad ku saabsan propagandada ay prosperity party ay fidinayso ay la xiriirsiinayso mataqaanaa al-shabaab iyo wax noocaas marka Mareykanku waagi dhaweeyday memorandum understanding wuxuu sheegay in memorandum understanding uu ku yahay khatar amniga dalka Mareykanka marka ma dhici kartaa maadaama taa ay og yihiin inay aqligooga isla yihiin sidii waagii 2006 maxakiimtii la yidhi maatqana wax weeye waa waagii xishna caasa inuu isla yaabi maadaama isaga labtiisana TPLF ay soo toobartay inuu isla yahay war against terror iyo Mareykanka maatqana kaga dhig maatqana cabsiin waxli kaga cabsiin kaga dhigo ka bacdi Mareykanku ayaa xaggaaga suuxigta sababta wax yiraahdaan
qoladan la yiraahdo xujiintii iyo al-shabaab xiriir leh propaganda noocaas fidinaysa marka propaganda noocaas inay uga dan leeyihiin oo maatakana ay isticmaalayaan mass media soo ma dhici karto waan ka baxay waan maqlay si buuxda actually taa way isku dayayaan oo hadda arrinta ay wareejinayaan waxa weeye in qayb ay ka noqoto Ethiopia haday heli karayso haddana may bilaabin wixii loo odhanayay southern red sea and gulf of eden oo beryahaaba you know wada hadallo ku jiro igad ay madaxa ka ahayd waxyaabaha ay ka shaqeynayaan waxa ka mid ah in Ethiopia ay rool ka hesho ilaalinta badahaas haddana markii hutuga arrintiisa ay soo baxday way arrinta way sii xoojisay laakiin so far wax cusub ila intaynu helayno dowladda Mareykanku waxay taagan tahay waxaasi waxay iman karaan marka Soomaaliya Ethiopia ay nabadi ka dhex dhalato isla markaana waad arkaysay maalinta dhow Molifi shirkii Minnesota si xoogan ba waxay ugu tiri the ABC of world diplomacy is respecting the sovereignty and territorial integrity of other countries Ethiopia inay taaga aqbasha laga rabaa ayay tiri Turkiga qudhiisu arrintan ka dhawaajiyay marka yes arrintan way rabeen in ay grant wareejiyaan laakiin I think due to diplomatic movement ay dowladda Soomaaliya samaysay arrintaas wali kamay gadmin laakiin waxaad moodaa Sahan Institute iyo qolyahaas oo iyagu runtii the last 20 years quruskoodu uu ku xidhnaa Soomaali badan way ku jirtaa baydu marka Sahan lagu leeyahay believe it or not Soomaali badan oo high ranking officialisa oo ama dowladda ka tagay ama you know dhinac uu kaga jira ayaa la shaqeeya oo consultant u ah marka arrinta aad baa loo wareejinayaa sidii ay berigii war on terror ka uga faa'iiday Ethiopia I think today Somalia is smarter wayna soo yar kabatay sidii berigii horena ma aha dalal saaxiibana way yeelatay ama Turkiga ha noqoto ama Masar oo shalay major step qaaday ha noqoto Ethiopia is in a bind maanta meesha cidhiidhiga cidda ku jirta waa Ethiopia laakiin waa ku raacsanahay ambassador arrinta way isku dayeen ilaa iminkana natiijo kama hayaan ha faysal waad mahadsan tahay su-aashayda labaad waxay tahay qoraallo badan ba hadda soo baxa oo laga hadlayo mataqaanaa mustaqbalka Ethiopia isu ku dhamayn doono masalan Alex Wal oo kale wuxuu taxay senaarooyin buu sheegay ninkii la oran jiray John Markakis isagu wuxuu yidhaahdaa mataqaanaa Soomaalidu way adagtay inuu Ethiopia kusii jirto marka xataa European Union kooku report soo saaray qaarkood waxay leeyihiin Ethiopia waxay ku dhamayn doontaa laba scenario scenario di an ex Soviet Union ama scenario di ex Yugoslavia marka adiga aragtidaada maadaama aad xeel dheer u tahay arrimaha Ethiopia aad aad u la socotay bal fikrad naga sii maadaama Ethiopia ay galgalanayso oo dadka qaar ku deeyeen waxa ku jirta intensive care unit bal adiga seekula muuqataado mat yeah orta fundi I'm glad that Alex Diwal iyo magacda soo tuurtay anigu 2019 markii aad Soomaalida madaxdeedu ugu fantasiyeynaysay Ethiopia Heritage Conference oo Djibouti lagu qabtay markan ka soo noqday maqaal dheer baan qoray oo saddex scenario the disintegration of Ethiopia saddex scenario aanu markan soo qaaday Alex Beriga kama wadan saddexda scenario soo qaatay waxa kamid aha complete disintegration sida formula Yugoslavia ay raacdo iyo Russian model aan idi oo ah in dhowr waaxood oo waaweyn ay ka baxaan sidii ay uga baxeen Ruushka dhowr state oo isagu peaceful ahaa laakiin qaar ka baxeen intii kalena degtay iyo model ay Ethiopia ogolaan karto oo ah in key countries oo beri dhow un Ethiopia lagu soo daray sida Soomaalida 1954 wixii ka horreeyay aan ka mid ahayn in iyaga la fasaxo bal in lagu bedesho nabadgelyo I think I'm glad in ay Alex Diwal iyo rag kale Ethiopia ay noo daloola arrintan laakiin 2019 arrintan aad baan uga qoray Soomaali badanna waa arxaale waa ila yaabanayeen aanan soo diri doonaa insha Allah maqaalka you know waa run I think Ethiopia is a failed state period dowlad ahaan it's a failed state the question is will it collapse and when
دون إني دونتو مقالا ليد أرتيكل أقري دي ستاندر ماجازين هذا السميين I argued that the core center of Ethiopia وحي لوريني مركاكس نارينتا وان لقايب صدا وانا سوحي تيساقا has decayed واي قورنت واي خايستي أم حارا تكري ألايانس ودد كان صدرن قروبس كليدا إيه سومالي دا ودا قفصدي إيجي بها دا اسكودا إيجي بها خايستي there is no really power center ورمو دار حبتا إني بوحيستا لكن it may not work for them marka khayiska simar horu dhacay failed state na waa dhacay debate hadda Ethiopia ka taagan iyo dadka akhristay Ethiopia waxa weey completely madumi doonta mise wala nabad galiyeen doona oo failed state ka inta lagu soo celiya failed state laga shaqeyn doona inaga collapse baa inagu dhacay collapse igi waa kasoo baxnay hatta failed ki Soomaali kasoo baxaysa because major contradiction oo dad isku gowracayaan manager markii hore major Ethiopia runtii very sad humanity ga meesha waxa ka taagan deewad oo aad tanban u maleeyay fiiriyaha hadda shalay waxaan arkay hablo la leeyahay wiilal inta la qaawiyay reeb gareeya oo video ay ka duubayaan waana kuwa dawladda ay iska dhigay inay iyagu oola yihiin meesha marka meel kan ka taagan I think in the near future su'aashu waxay noqonaysaa adii sababa oo hadda abii awooda meesha kaliya ku leeyahay ahaa iyo tahay iyo kilanka Soomaalida ama dawlad deegaanka Soomaalida labada meelooda kaliya taa ay ku fadhiisayeen waa halkaas adii sababa ma ka dhici kartaa Gen Z version of Ethiopia generation Z of Ethiopia oo Kenya aan ku aragnay ma ka dhici kartaa waxa in Gen Z u kacan Kenya waxa keenay waa festered issue oo muddo dheer soo qurmeysay wax laga qaban waayay hadda saaka waxaan ka fikiray markaan idin ku soo socday inaan hadalkay ku furo runtii haddana waan oranayaa arrimaha Ethiopia ka taagan is right way u bisleeyay in Ethiopia uu uprising ka dhaco ko wax alla wax dhalinyaradu shaqo haysa ma jirto labo 25 milyan oo Ethiopia ayaa la quudiyaa oo gaajoonaya xagga abii uu ka dhisanayo qasri $10 billion ma habir $10 billion ku kacaya waxa kale uu dadka tusayaa dhowr jid uu qurxistay oo petty bourgeoisie ama middle class upper middle class ku marmaraan waxyaabo demonstration projects maanta yarka Ethiopian high school ka baxa chance uu jaamacad ku galo waxa kaga badan in la afduubay isagoo gurigoodu tagay 400 oo dhalinyaro ayaa la afduubay reer kastana la weydiisanayaa ransom inay soo bixiyaan yaa afduubay nobody knows laakiin dadku waxay u badinayaan in dad dawladda gacan ku leh si ay jabhada ugu ceebayso maanta Ethiopia meel ay uga dhowdahay in Gen Z gu ka qarxo iyo Gen Z ga soo hadhow toola gacan siin doona xoogaga hubaysan is a very very waa meel ay u bislaatay marka xagee laga gaari karaa ma laga daba tagi karaa abii ma nabdaadin karaa waxaasna waxa uu sabab ama xareereeya in Ethiopia maanta ay tahay dalka geeska Afrika dalka kaliya ee isolated ah can you imagine the only country Djibouti xiriir lama leh fiican Eritrea xiriir fiican lama leh Sudan xiriir fiican lama leh Masar oo korka fadhida xiriir fiican lama leh Soomaaliya xiriir fiican lama leh hatta Kenya is hardi aan wali qarxin oo hinaasaha abii ku dhisan really leadership garuuto iyo arrimo kale oo oromodii waxa la xidhay ayaa marka this is a country that is really that keri ka takooran char keri ka takooran hatta elite Ethiopia foreign ministry gu arinteen MOU da iyo Soomaaliya aad bay ugu kala qaybsan majority waxa la sheegay in aanay ogolayn uu ninkan xeebta u keenay oo si degdeg uga noqdo laakiin kan adeegiisa markaad aragto I don't know if he will do that ama ten special Abdirsaq aadan kugu soo celiyada la socda dadka yaan aduuna haddii wax ku dareysid comment ama question special wad weydiin kartaa geela raadin iyo geela laakiin ima muuqdo marka Abdirsaq soo dhaw aan baa saaralo maad santahay sidoo kale engineer Faisal aad baan uga mahadcelinayaa runtii su'aasha aan qabo intaana dadka siin waxay tahay engineer Faisal waxaad ka soo hadashay taariikhdii fogeyd ee Soomaalida iyo Abasiiniyadii hore
waxaad ka soo hadashay Itoobiyada maanta inay sameysantay wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka sida hadda ay maanta u tahay u sameysantay. Waxaad ka soo hadashay in Soomaalidu ay weligeed ahayd qaran ama qof ba hadlay iyo hadlay. Faisalo waa ku maqlina? May maqlaysaa Faisalo? aad naga siisay hardankii hore iyo kan maantay iyo xaaladda Itoobiya. Waxaad ka soo hadashay Itoobiyadii hore ama Abasiiniyadii hore iyo dadkii Soomaaliyeed hardankii ku dhex maray Geeska Afrika. Waxaad naga siisay, waxaad noo sheegtay in Itoobiyada maantay ay samaysantay wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka, maadaama ay saaxiibo dhow la ahayd Yurubiyaankii guuleystay, qaybtii Yurubiyaankii guuleysatay aad ula shaqaysay, aadna ugu dhoweyd. waxaad noo sheegtay in Soomaalidu ay weligeed ahayd iyadoo qabaa'il sidaan hadda ay maanta u degan yihiin u wada degan, inay nation ahaayeen, inay qaran ahaayeen isu gurmada, oo meeshii hadba ay dhibaato ka soo gaartay dadka Soomaalida ah ay Soomaalida kale u gurman jirtay, oo xataa carabowday sanaag maaragtay gunteeda fog mayd iyo halkaas in Soomaalidu ka timid, mudug ay ka timid, xataa koonfurta ka imaanaysay iyo inta u dhaxaysa. Waxaad sidoo kale aad sheegtay Soomaalidu inay lahayd oo ay abaabushay dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogga badnaa gumanimo doonka qaaradda Afrika. Intaas oo sifaad oo Soomaalidu ay leedahay, say ku dhacday Faisalow in ay Itoobiya eliidkeenna saad uga hadashay aad tiri way fashilmeen, eliidka Soomaalidu way fashileeyihiin, ay sidaan noo kala qaybiso ay maanta intaasoo kuno iyadoo sidaas xaaladda aad ku tilmaantay ah oo kala daadanaysa Itoobiya inay kumanaan ciidana ay Soomaaliya ku hay, say ku heshay intaas oo maaragtay yani awoodda intaa la egsay ku heshay iyadoo saa u kala daadanaysa inay saa noo kala qaybinayso intaasoo kuno ciidan ah ay ku hay. Su-aasha labaad waxay tahay dowladihii soo maray Soomaaliyada cusub maxay ugu fashilmeen inay dalka u sameeyaan ciidan looga kaaftoomo ciidamada Itoobiya ee maanta gudaha Soomaaliya ku jira? Maadsantay sax may horta laba arrimood tan ciidamada waa soo noqon doona, laakiin arrintan waa arrinta muhiimka ah. Waxaan iyo hoo meeshan aynu maanta naalo ina dhigay in African political science marka la baranayo hadiisa anigu dee jaamacaddan intaan ka ogaa literaturekana aadaan u aqaano waxa weeye saddex aduu afar leader oo First World War agagaarkiisa waqtiga the Balkan War wixii la odhanayay nation states-ka maanta jira sheebka u yeelay ayaa la facaha. Waa Isman Danfodio oo xagga West Africa ahaa, waa Sakatore, waa Axna Sakatore aabihii oo isna Muslim ahaa, the Mahdi of Sudan, iyo Sayyid Maxamed Abdullah Xasan. Those are the four African movements oo ka horreeyay dagaalka adduunka ee labaad, la facaha dagaalkii adduunka ee koowaad, ee challenge weyn ku sameeyay the penetration of European colonialism into Africa. Keenana ugu adkaa ka Soomaalida. Turkuud sidii doonisayeen Cabdullaxi Xasan marka Soomaali dhexdeeda noqoto waxa loo analyze gareeyay, laakiin from the greater pan-African focus ugu adag buu ahaa. Cidda keliyatee boqoradda Ingiriisku waqtiga ay tiri embarrassment buu igu riday nin Afrikaana oo maalin kasta journaalka aan ka akhriyayo ciidamadii Ingiriiskaas ayaysaa loo dilay Soomaalida ay ahayd. Kuwa kale way challenge way ku sameynayeen ka Suudaantu ay nagu soo xigo, laakiin that was the lay of the land xilliyadaas. And maxaa haddaba maanta Soomaalida sidan u dhigay? Xilligaasna Minilikan aad aad u maqasheen dhowr cishuu socday dagaalkan Arwa la yidhaahdo ee
مسكحة لا نجن كراعي حتى أنا ركز سومالي هذا سلبريت كري سو عيد وبس يدريش حد كين وكس عدي لبعة سنة وحكده سيد عبد الله حسن يدك اللي تجري سومالي جبهة ها وقت ذا يجينا ودور إيش أيوها imagine how the pan Africa the whole Africa continent and the white man لوجي إيبي وحنا وح إيبي مسيحيين جسويت كسر قمامة إثيوبيا دجال كي أدون كيلواد جونسون إيو دي محنكو ده بانكرست فاميليز أو ده سوشياليست عمل هايو نيك أفريكان ودير نحية لكن أفريكان كريستنا برضو تاريخان سمي دور كأسكرة سوق علينا دور كون كمان بدنين أو مركز إثيوبيان كأي كورجيين وحب أقول كون جاريو ورا موات مركز هذا that's the perspective I think وحين نقول دعي دجال كي 77 ك 78 كي مركز مكسر نقولنا وحل إلى هذا سؤال محل إلى question mark بين صارني فكر كي سومالي لماذا تعالوا مكلاً حد لو مكلاً حدنا والله وذا والسورة عسيه سومالي ما لا تكتبه we started to question our mythology and وحل أورنا يه قضية الصومالية قرنك الصومالية هي فلسفة الصومالية بين سؤالك كأنه مر هذه الشعب ويديو محاتي سلوكنا كأنه عدوها أما هك أنتو ديمقراطية لا أنتي ماشى معلمي دمبك you know شرتي الصومالية حلي ميليتيريا أما تقال الله بيسو كيان نقضه تاسع واحد نهر سد إني مجدي جنب كتلة عفسن majority of us therefore هذا واحد إنه تباهينا حتى we are not connected together سيدي أول حين ولما مجلس فاسن كارل ومدوينا كمال you cannot find the whole Somalia though illito mel wada fadida or vision ka way ku you know what is the bigger vision for Somali nima what do we maxaa laga raba marka I think in dib loogu soo noqdo in la taaxo I think arintan abi uu sameeyay uu Soomaalida ku sameeyay xad mooda inay noo soo yar dhaweysay dib u qeexida fakarkii Soomaalnimada aynu lahayn wabliinaan dadka kar darani ba waxaan ogaaneyna more and more hatta hadii xamaro kaliya tii nagu soo hado oo inta kale ay burburiyaan in hatta muqdisho aan la deynin oo hadhow loo oranayo oo muqdisho waa shalkii SYSH waa meesha dagaalada laga soo iyagana laga deynay marka we need a reassessment mahadis waxaan noogu wacan answer kaliya ma hayo laakiin analysis baa laga bixin karaa tafsiil baan ka saari karnaa meel dhaxad in la suu yimaado oo cudurka Soomaalida la xiyo la baaro laakiin waa cudur jira the only thing aan taa ku soo xidhay haro in aanu wax weeyo dowdka iyo shikiga aan gelinay kama taagno umada Soomaaliyeed wuxuu ka taagan yahay elite ka iyo political elite ka oo iyagu muhiimka weyn ugu yahay kursiga qofku ku fariisanaayo wax kastana maanta ku doorsanay kursiga hadda un baan ka soo bogsinay in nin Cornel yar oo tikre ah uu dictate gareen jiray cidda noqonaysa madaxweynaha cidda noqonaysa wasiir I think maanta we are in a better position hadii dawladda Muqdisho ka jirta ay leedahay anigoo tawaanyar annagoo khaladaad badan leh annagoo gudaha iyaga xataa dhibaato nagu furan tahay annagoo xataa regimeska qaar kood aanay arintii nagu la jirin ilaa ninka u dambeeyay inch ma bixinayna dhulka Soomaaliyeed that is a huge progress toban sano sideed sano meeshi maanta aan taagnayn maanta ka fiicanna waxaan ku xaqiijinayaa isbeddel inuu ka yimaado muddo dawladda maanta jirta xataa haduu abi xamar soo weerarayo xataa haduu drone la dhacayo waa habeenki xalaal u tagay in loo xalaaleeyo dhulka uu rabo and I think that habeenki markaan seexanayo inta yar ku farxa waa inta wana maasanta aad ba maasanta hay tan faysal waxa military-ga tan military-ga you know waa arrin eg waa arrimaha inuu ka seexna I think reconstruction ka Soomaaliya aan ku sameeyneyno waa inuu holistic noqdaa waa inuu wax buux noqdaa piecemeal hadaan isniga oo inyar inyar wuxuu qaadanayaa 100 sano 100 ka sanana dadku kala biiqayaan ku waxa dawladda Soomaaliyeed lugaha ka haya waa 4.5 I don't care how much dadku ku kala dhaqaaqayaan waa in ay timaada dawlad aan u dafranayn 4.5 ka the last 20 years anuu ka soo hadlay arinta 4.5 because hebel oo qualified ah madaxdu ku sheegayaan war hebel shaqada ma siin karo sababto 4.5 kan in fasaxin that's what's happening
نين واحد أركيس أما قفت مرة ونيت في عن الدولة هي أو كل محمد سماين كره because for مركا collectively يعني سامعني سكوت دوبان دور كسنة إحصاء صعدة واحد كسنة نو قادة كو in 4.5 كا you know لب سمايو لبا in merit based إذا أذكر دينا إيش defense minister كا planning minister كا in أي نقطة merit based قف وحكرا قبان كره أديبو مدحوينا يا أديبو وزيرة inta aan lagu dadaalo iyo saddexaad dawladda in hadda la garab galo qorshaha ay wado ee ah in dawladdu iyadu ay u jilba weynato inay dhisato ciidamada iyo ciidamada caawinaya for instance dawladda Soomaaliya hadda inay ku dadaalayso lagu garab taago isku garab taago inay tirada mar rabno in Ethiopia ay ka qayb gasho hadii xataa aanu baahanno laba sano saddex sano dambe in ciidamada shisheeyna la joogan in Somalia awood u yeelato inay ka saari karto Ethiopia nin dhulkaaga rabay inuu qaato should not be part of the solution in arintaasna dabaqayd waa socda in I think muarid iyo muhaafid in arinta dawladda la isku garabteeda way fiican tahay adba ma santa engineer Faisal marka waxaan sameeyaynaa engineer wa ma santahay dadkan aan siin doonaa marka waxaan rabaa in lagu soo koobo walaalayaal su'aalo أني أم بس أرى لي سبيس ده القبر نو إن وان وده حسوسين يا ده كمرت ده النوع إن وحن كإلى لنا إن لوحد جدبه وسي وسي أفيفناينا إن سيدا ده مدي ده كلو إن للدول استاجا موضوع عكر نو صارا وسؤالها لو يديني قف كمرت ده النوع إنه النقض سؤاله خصية موضوع عكر نو صارا مركا كومنتي حدات قفت هل دقيقة كسيي هدي السؤال قبتنا فضلا صوكب أضو احترامي يا قفكم مرتين نوعة موضوع كور صارنا أن أن ك أن ك أن أن لافين كحد وحنسينا يا مشتاق محمد هذا أقول عبد الساقو جوين عبد الساقو أنت عظم بلافين and engineer face لو حنكو يشين إنه نرجو يا ساعات ما كشان تكنا ونكو درسنا كرنا إلى تاي ما كساو لا صار حتى ما سنت عم بس أحرار مشتاق بن سينيا كدبنا محمد بن كوحجيني حكيم يدرس ساسا نسوي حجيني دعالة عمر شيري مركا وقت كوان بان نوهري وحشان يتوان دغي غلاطان دغي كوسي من مركا فضلا نوصو قابية مشتاق كوسو السلام عليكم مشتاق ومالي مغلا ها سيفي عن كوسو أولا سولو مال خطكي غالي سين شوكا وان دوهي وان سلامي يومد سوماليا دوهي ينتي دي بيسن دومتا إن أديك إيوه إن باستور عرالة أقويهم فيصل أتمنى دي سلام يا دمنتين أديك سؤال شيء ده وحيد هاي كوباد إن مدام إليت كأدو إيدي one of the إليت كنا أنا كتوه مي فيصل رب يكمل دي هاي وحن وسؤال شن رقبه وحيد هاي is it the time لو بعيا مانتا إن أد أس أستانا أما إليت كأمد الصومالية أو أس أسو كعذون السب أو أه إن بتبادين تؤمن الصومالية كل كذا يعرض كذا يشرف كذا. كومنتي قال بعد كومنتي أهانا نقول بدرس the question كومنتي قال بعد نروح يهاي. إن وحنوبة هن هاي أقنت ديرجة أولادين إن إثيوبيا حسنا تاريخه شو بدلين عروتي طلعتي أنت دولة الصومالية بربرتي أما كعذونا ذا عن أرك إن أنا كل هالكعذون ما أقول أحد شيء كعذون كأوين ألف لكن أردت أن فرصت أيه لأن دجال هذا سكيه يا ساميين وحي أباعين تاريخ ذي إنديبلوج وأخريه لصوص سعر مقرنا سابرنا متشي أي ريال أي حقيقة أي وحي نعيه وحي ما أنت تعلم أي كو أجدان ما إذن قشنا صدق إذن كنا تعرف سكلينا فتح على تان سؤال هم بنا قدر على هم ركوا كومنت بنا ربيو كل سعدي عبد الساقو أبعد ما تنتا ولا هل مركو على سؤال شلا بعد أضمها المشتاق ما هو وان فهم السؤال شيء ده من لوبة هي اللي تكون هي أدب فيصل سؤال سؤال كلي رئيسي جنر فيصل أوكي go ahead ما هي سؤال شيء ده كوباد وحي ما سؤال شيء كوباد ما سؤال شيء الله بعد سؤال شيء الله بعد ها سؤال شيء الله بعد وحي هي تاريخ بردة دليلة الصومالية كعدي لاف تكون هي تقدمي تهرنا كعلي هديه وكونفيوز انا وحي اهيد كعب مشتاق وما سنت انا قري وانا هي انجلير فيصل وحاسور راح اننا لبلب سؤال اظن ما حصل لبلب قف مرك انا كو قريه تن كواد وحي اهيد مشتاق ويديسي ما لا جوغا خيلغي كعدون لا ابابول لها
حيرنا لشيء لدك إليتك إنك استاذيك بخوكو درتي سؤاش اللي بعدنا واد مقل ليسي يعني لليرادة الصوماليات ما أنت جنزيك وقو بدن يحي يعني سيدان لو باركرا تاريخ دو دي تاريخ هذا تكسو شيكيني ساسان كله يعني قانو قري مركا وحارب إنا سيو محمد سو دولا دكتور عبد الرساق يا امباسر در عرالي انجنير فيصل وعيد السلامة يا runtiin injineerka khair ilaahas iyo nin waqti badan galiyay weeyaa arimahan waan mahadcelinayna in su'aashaydu waxa weeye waxa jira in wadamo kamida ama wadan kamida quwadaha dhexe ee hadda abuurmay oo barnaamijkan badraadinta ama barnaamijkan dekad raadinta oo ay ku saleysan tahay istaraatiijiyada ay leedahay qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay baddooda inay mustaqbalka noqon karto meel haab u noqon karto businesska geeska iyo gobolkaba u noqon karta sida darteed inay dakadihii wada qaataan at the same time na ninkan abiya cidda wada hawshan ka daba riixaysa dawladdaas oo kale maxaa ka haboon inay dawladda Soomaaliya ka qaadato because waa wax iska cad iyadoo laga hadlayna maana arag waa su'aash kubad waata su'aasha labaad waxa weeye Ethiopia hadda markaan ka hadlayno engineer Faisal in deep state ki wixii loo oran jiray ma jiro maanta saddexdi haystay Ethiopia iyo afar badh oo ah xamaare oromo iyo tikre iyo kinisadi intiiba maanta waa inta iscunaya abi dadkii isku badnaana iska dilay dawladda Soomaaliya marka ma inay un waxbaan difaacayna ba dhahdaa mise iyada laftigeedu xoogaa gaagalaan gal inay la yeelato oo ay siyaabo badan oo nimankaas ay ugu baahan yihiin in lala xiriiro gacan loo siiyo ayaa jirta marka dawladda Soomaaliya laftigeedu arintaasi de wax runtii ay u soo jeedamiya mana ku muuqataa inay muhiim tahay in arinta laga howlgalo waa ku soo dhigay waa maadsanta محمد مهسند انجينير فيصل سؤالو لبدي سؤال مشتاق يو لبدي سؤال صح محمد افرتنا انا كو هيا هديا وبهاسو ماي وان اي ثينك وان هيا اند اي ويل بي بريف اي ثينك ارينتا كادونكا يو نو اي ثينك ولو بهاني هي لكن كادونادو انت بدن انك جنزيغا كينينا دركتي مويه قرحي سو اسكلي هي انت بدن you know xaaladuhu markay isbiirsadaan qarafka ama you know dabiro la qabatiyo ayaa kiciya marka waxaan u maleeynaa inagu hadda bogsashay ku soo jiraan dadku hadda un badalka lagu soo noqonaya hadda isbaranayaan jinsigeenu jinsiba laaran bay Soomaalidu leedahay ama dibadaha kale jooga ama gudaha joogan isku xidka dhalinyarada labada dhinac waa loo baahan yahay I think waqtigeedana waan gaari doonaa insha Allah waan ku soo soconaa waxana taas wax ka tari kara arinta labaad ee sheegtay oo ah education I think see the whole concept waxa la yiraahdo nationalism ama patriotism waxa cilmi waxa inuu cilmi ku fariisto sophisticated noqdo waxa kow ka ah marka dadku intay dagaal galaan dalkooda ka baxaan meelo kale tagaan ay wax soo bartaan wax kalena soo arkaan ba indhaha u furma African nationalism movement in 1940s ki bilaabmay markaad aragto oran waxa kow ka ahaa ciidamadii ay ka qayb galeen in ingiriiska iyo talyaaniga iyo faransiiska u dagaalamaan ba markay soo noqdeen ay ilbaxeen ba waxay yiraahdeen why can't we have the same thing innaga hadda dunyada jinsiga adarkaysa adduunka meel kasta maray su'aala aanay all the age group ki isweydiin jirin ay isweydiinayaan oo ah how is it that the somali person oo geeska afrika ku nool oo firfircoon oo qurux iyo qiimo iyo wax kasta leh aanu equal la ahayn ninka beerileyda ee amxaarka ama oromooda marka it is beginning dadkiinan hadda equity iyo equality adduunka ka arkay dalkiinina qasan yahay dadka ajnabigana waad ku shin gareynaysaan dawladana waad ku shin gareynaysaan marka that's healthy marka labadaas walaalay isku xidhan yihiin in laga shaqeeyana waa ku raacsanahay and I'm up front in la qabto conference iyo xasaasana insha Allah waa la isku day doona dalalkan su'aasha saddexaad ee dalalkan Soomaaliya dhir furaya aan laga hadlayn I think waa su'aalo meesha taagan yaalana
وحصلوا أنا رنتي توان درده أنا ولا إنه هاي يدلل كان أو حديد لا لا جدهنا مدح جدهنا ما نقطه تد يو شخصيات سياسة قول له أما دولة قبل جديد قار كود هنقطه لكن حنس ليه أوضد دعم سوق على سريان بالوغراي in the near future arinta ethiopia in iska mooso iyo MOU da taas waa ku territorial integrity and sovereignty of somalia in marko hore la xaqiijiyo ethiopia na laga soo reebo marta hadii la helana in loo soo noqdo the forces behind the you know behind this issue on ogna ciday tahay waa diiday inaad I think magaceeda sheegto laakiin I think qodobadan sanadii bar ka horjeediyay taariikhdeena ku soo xiray see we have to link everything with our history 1884 bay ahayd waqtigii ugu horeeyay nagu dhacday ethiopia ka faayiday 1945 dagaalkii labaad ee dunida markuu dhamaaday hadana geographic ama mapping of the world ayaa dib loo qorsheeyay somalia waa ku go'doontahay ethiopia oo ka faayiday this is the third iteration of world map oo dib hadda aad moodo ama ukraine aan noqoto ama middle east aan noqoto ama inaga aan noqoto idda ka dambaysanidi labadii hore waxa ino gudday xoogaga Yurub dinay doonaan noqdaan reer galbeedka iyo markii dambana bariga wareega saddexaad ee dib loo xardinayo khariidada adduunka inaga reer galbeedkuna direct impact inuu mala sheenayo rusuuna inuu mala waxa direct impact inuu leh dalalka aad maxamed uu kaga dhawaajinaysi oo ama Ethiopia caawiyaan ama dulkeena kala qaybiyaan they are the ones who are breaking our country into pieces marka in iyagana assignment aan ku darsano I think one circulate gareeban umaleynaya ajaladaas and I said that waxaan saawir waxa weey always your history should advise you marka aad theory samaynayso waxa always fiican in taariikh marka taariikhdeenu goddo as ayaa sal u soo aha ee galbeedku in gaarsiin maanta dal yar oo xun oo lacag ilaahay siiyay ayaa runtii waqad weyn ee Soomaaliya ku haya laakiin dalal kale oo saaxiibaha ay sameysanay sida masarida sida Turkiga waa jira marka we have to strengthen those relationships deep state ka Ethiopia you know I think maya waxa core alliance ee Ethiopian empire ka ayaa qurmay waa maxara Tigray waxa la isiri amhara Tigray meeshu ka baxay u sameeya ayadoo PP Oromia ay madax ka tahay tiina uu cadaadig la yahay marka Ethiopia is more divided today than anywhere mucaaridkooda ma la shaqeynaa opposition kuma la shaqeynaa anigu dawladda Soomaaliya arinta ku dadajin maayo masrax public aan fadhina laakiin dadyogeen madax banaan ee gacanta banaan in aynu mucaaridka Ethiopia la sheekaysano amhaarada Oromooda iyo Tigrayga oo nidaahno anaga Ethiopia xiriir walaaltinimo jarnimo naga dhaxeeya laakiin if you want help intellectual political social in aynu engage gareyno we are ready I think arintaas way dhacaysaa dhawaan markay dhacaysaa ma sheegi karo laakiin midhihii lagu beeri lahaa shinnidii arintaa lagu beeri lahaa already waa socotaa baan isleeyahay Abdusaqo madam waxtu gaab nagu yahay أبصر ما دام وقت جاب شنو يدك السؤال شو يديني إياه هل سؤالك سوكوان؟ هذه يا بنت سند وحن مركز سيني دعاء وخصوص صعدة حكيم يدرس بنسرعينية سولو حكيم لكن برادك عدالد ما هندي برامج هني قفص دحادة هذا ولا لو هلا ما يقفص دحادة هاي دي عبد الرحمن عدالد برامج كان قفص دحادة ها لو قفص غور مرسادني كقب عبد الرحمن عبد الله على وينه دعالة وكسينا يا ولال اوكي كسو نو نو برادر برامج كدوسن اهين عدالت ايشك برادر كي برامج كاني قف سد هذا اها باي مشان رولز بان كسونا قوانين بان كسونا شرع بان كسونا بوق يقيل مرن ما سنتهي وحن سينا يا حكيم يا ادريس بان سراعينيا هسا كو خجل لها ان فاكت وقت بدن وهي سولو حكيم ولال السلام عليكم دكتور عبد